waatan waddadii mashquulka badnayd ee ganacsiga ku horumartay iyo daaraha qurxoon balse hadda u wehel noqotay burbur uu sababay qaraxii sabtidii ka dhacay caasimadda kaas oo beddelay muuqreebkii qurxoonaa oo ay lahayd waddadan muddo afar maalina wax gaadiida ma isticmaalin oo aan ka ahayn kuwa ay la socdaan ciidamada iyo gaadiidka dowladda iyadoo weli qoysaska raadinaya dadkooda maqan ay lug ku marayaan dhabbahan dheer si ay xog ogaal ugu noqdaan gurmadka dhismayaasha hoostooda looga baadi goobayo dadka la tuhmayo inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay dhallinyaro iskood isku xilqaamay ciidamada dowladda mas-uuliyiin ka tirsan labada gole iyo maamulka gobolka banaadir ayaa si iskumida uga qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda goobtan oo ay ku go'day nolosha dad soomaaliyeed oo qiimo iyo sharaf ugu fadhiyey dalka iyo dadkaba midda maanta aad arkaysaan oo runtii nadaafadda socoto oo la isku soo baxay iyo xaqiijinta alxamdulilah dhallinyarada is abaabushay oo ku soo baxday dhallinyarada oo ayaga iskood u soo baxay oo soo abaabulay anigana waxaan sare inaan ka qayb qaato oo aan qayb kala mid noqdo waxaa ilaahay mahadiis ah inaan xaqiijinayno inaan xurmeenno qof kasta oo dhibkan meesha ku gaaray ayaa muhiim ah marka alxamdulilah jawaabta aad bay u fiican tahay hawshana waa sii wada doonnaa hadday noqon guddiga oo wasaaraha uu ku dhawaaqay guddiga badan oo la sii shaqaynaya dhallinyarada iskood isku abaabulay ee gurmadka qaran samaynayo hadday noqon lahayd dhinaca communicationka hadday noqon lahayd dhinaca isbitaalada tagayo wax walba waa la soo diiwaangeliyey waa la nidaamiyey laakiin weli ma dhammaanin hawsha waxaarnaa dadaal dheeraadan rabnaa dadka inay isu soo baxaan hofna uma aysan kala harin gurmadka lagu samatabixinayo dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay halkan aan taagannahay sabtidii aynu ka soo gurnay ilaa ay 302 qofood ayaa qaraxaasi ku dhimatay sidaad arki kartana dhallinyaro soomaaliyeed ayaa si mutadawacnimaa u hagaajinaya qaraxii burburkii uu geystay ee isgooyska soo bixi si waddada dib ay ugu furan aan halkan ku ekeenno shaqada wariyinimada dhallinyaradan dareenaa soo qaaday saaka cid gurigoodii ka soo kacina ma jirto laakiin baaqaan u dirna ah in dhallinyaradu ay yimaadaan si meeshii loo nadiifiyo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadkii dhibaatada soo gaareen xanuunkii ah ula qaybsanno soomaaliyey soomaaliyey waxaa jira waddama ay qoom degganaan jireen qoomkiina saaka ay degganayn qoomam kale ay degan yihiin waxaa halkan ka dhacaa waa wax la raba ummadda soomaaliyeed in lagu cirabgooyo waa wax la rabay in dadka la dhameeyo ee dhulka uu haro waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya dad shasheeyo muuqaalkan ayaa muujinaya baaxadda uu la eg ah qaraxii dhacay sabtidii kani oo lagu sheegay kii ugu weynaa ogaanta inta la xasuusto ee caasimadda ka dhaca munasar maxamed cabdi universal tv muqdisho